magaalada muqdisho ku dhibanahay waxa rabnaa in aan badhimano amba aan dhaqan helarna magafi hadda maqli jirtay liibiya uu jooga halkana waa jooga maanta dibka weyn oo la haysa nin walba warqada loo soo dhiibay cid soo amarta male ciidan uu sameeyay maleeshi beelada wada naqday gabadh ciidanka maleeshi beelad oo lagu qaraabto $50 ka badan malee weydiiya anay shaqana ku malee ninkii soo ristaagan oo ku jihada balantina laga baxay in laga raali geliyo oo madal afkiisu uu ku yiri mooto dambe gobolka banaadir ma soo degayso oo mootooyinkiina ay soo galayaan dawladda ee markhaati ay ka tahay taarka cusub ee shaqeynayaan in laga raali geliyo beentaas way noo xirnaanaysaa amba waa dhimaheynaa amba waa joogeynaa shalay dadka banaanbaxay ay ahaayeen anuga biyaha nahnay waxaa gebi ahaanba xidhan waddada kilomitir 4 ee magaalada muqdisho waxaana xirtay bajaajleyda ka howlgala gudaha magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya waxa ay halkan ka dhigayaan banaanbax iyado aad arkaysaan in gebi ahaanba ay xidhanayaan gawaarida kala duwan iyo mootooyinka halkan rabay inay isugu gooshaan sidoo kale waxaa la dhigay waddada kilomitir 4 dhagaxaan aad u xoogan oo ay gebi ahaanba waddada ay ku jiraan bajaajleyda waxay sheegeen cabashadooda iyo banaanbaxooda inuu ku saabsan yahay canshuuro horleh oo cusub oo lagu soo kordhiyey waxayna sheegeen in ilaa tilaabadaasi lagu soo kordhiyey ama canshuurta lagu soo kordhiyey laga laabanayo ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay ka dhigayaan gudaha magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya waxay sheegeen in balantii looga baxay balan horey loogu qaaday oo maamulka gobolka banaadir uga qaaday in horey uga baxeen isla markaana ay ka dhiidhinayaan hadal shalay kasoo yeeray mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ka tirsan waxay sheegeen banaanbaxooda inay sii wadi doonaan qaarkood oona la hadlay waxa ay tilmaameen in banaanbaxooda uu ku qotomo canshuurta lagu soo kordhiyey isla markaana wax burbur aysan geysan doonin sida qaarkood ay sheegeen balse banaanbaxooda uu yahay mid nabdoon waxaa halkan laga celinayaa mas-uuliyiinta iyo askarta kala duwan ee doonayay in halkan ay isugu gooshaan waa kuwan qaarkood bajaajleyda oo shabeelle la hadlay iyoo annaga mootooley ayaa nahay waxaan u baahannahay xuquuqda aan waddan ku leenahay dhallinyaraan nahay inaan waddan ka shaqaysanaa rabnaa yacnii ma qaadan karno leysin $300 ah iyo ganaax $20 ah dowladdana shalay waxay dhaheen baalkile waxaa hadlay yabo wuxuuna sheegay in aan la mudaharaadi karin mudaharaadka sharci inaan dareenkeenna muushinna sharciga u leenahay yabo waxaa u sheeganaa sharciga u leenahay inaan layska soo hormarin midda kale shala guddi mootooley aa la fadhiisanaa ala fadhiisanay dhaheen warbaahintana lamaysa hadlin ma sheegin waxay qabteen ma dhihin baa taqanaanaa mootooley waxa baalka la yidhaha mootooley waxa u samaynaynaa intaas waxay usoo sharci beena waxay usoo sheegeen waxay dhaheen yacnii ballan beenaay ka qaadeen ballantaasna ma taqaanaa inay warbaahinta la hadlaan madaala warbaahinta la hadlo taliyaha taraafika la hadlo wasiirka wasaaradda gaadiidkana la hadlo markaasa annaga ma taqaanaa joojin karnaa banaanbaxa laakiin waa wadaynaa intii ma taqaanaa ay la hadlayeen warbaahinta dib weyn aan la haysta mootaale haddaanaan madaxweyne xasan sheekh 15 may waxaa loo dhaarshay waxau u dhaaray inuu dadka iyo dalka wax u qabaa u dhaaray kitaabka ilaahay uu martay kitaabka ilaahay uu maray ilaahayna waa ku dhaaray ummaddana waa u dhaaray waana ku qanacday maantay inay maal walba canshuur la soo kordhiyo aanan la qaadi karin oo ma taqaanaa nin walba warqad la soo siiyo maalba magaalada uu kusoo dhex tuuro waa dhibka aan ka cabanayno $250 oo ma taqaanaa leysu lagu qaadaha weligee ma arkin kow midda labaad waxa waaye waxa dhibka weyn oo la haysta intaas waaye waxaa u sheegaya madaxweynaha sala mootooyinka ayaa banaanbaxay waxayna u banaanbaxeen dhib haysta ay u banaanbaxeen waa la wacay meelaa la geeyey af soomaaliya lagu soo akhriyay af soomaaliya lagu soo akhriyay af soomaaliya lagu soo akhriyay muxuu ahay dadka iska baxa anukaa gobolka la kulmayna aanu ku aadi soo waceen waa idin soo waceena ma yeelin anuku war cad aa laga rabaa dowladda maal hebel imow ma dhihin isniin imow ma dhihin toddobada maalmo ilaahay abuuray mid ka mid imow ma dhihin anugu biileyaan hanay xaqaa laga maqan dhinac walba waa ku dhiban dhahay magaalada muqdisho waa ku dhiban dhahay waxaa rabnaa in aan badhimano amba aan dhaqan helarna labadaasaa rabnaa magafi haddaa maqli jirta liibiya uu jooga halkaana waa jooga maanta dhibka u weyn oo la haysa nin walba warqada loo soo dhiibay cid soo amarta male ciidan uu samaysay maleeshi beelada wada naqday gabadh ciidanka maleeshi beelad oo lagu qaraabto maanta ilaa madaxweynu canshuur dhabada $50 ku ogolnaa ma ogolin boqol mana awoodno $50 ku ogolnaa $50 ka badan malee weydiiya anay shaqana ku malee ninkii soo ristaagan oo ku jihaada isgooyskana uskee tarbuuna saaka hal saacii barjaamaa ku jiray ma fahanta meelaa ka shaqaysana mala irsaaqadda xalaashaa raadsanaa irsaaqaddina meelaa ku shaqaysanaan laana ma qoryaa qaadana ma dadkaa dhacnaa $2 iyo $3 ka bursanaa muwaadiniin soomaaliyeedanaan war walaalayaala waa idii tuugaynaa dalkana nacsiinina dalka hana nacsiinay dhallinyaraanaane dalkeennaa joognaa waa ku qanacsannahay dalkeenna waxaa ognaa ajnabiya ku raaxaysto ma fahanteen
ما أنت وسك أو ذلك كان كره عيسو نلاش وقال سو كجرو سوريان كان توكسنا يا واد مفهوم سوريان كان توكسنا وين ولا توكسنا جيبوا هدي توكسوا على الوهلة ضد كأنه صدنا صن واحد توكسنا ده بقية دقين حياة ماركة ده كسوة دكتور ده بق نلاش وقال سنة كجران وين توكسا أنا كأنا قلنا اللي إحنا وعس أنا كسي قصير المواطنين تأني دباق دباق قمنا وملا كسي قصنا لنا ضد لنا يلا أنا ضل كأنه وجعلنا ضل كأنه معنا جدال وعلنا هنوقص بنا إرسال قدنا حلاش الله ما ضار سدح الدولار وكوكنا حسنا dalkeena joogna ku qanacsana waxa ka mudaraadeen waxa taa leesin meela leesin ku shaqaysan harto markii meel ugu shaqaysaa leesin raadiya meela ku shaqaysanaysan wadaan heenin daala ugu shaqaysaa biyaayaal hal sano ka bacda markii biyaayaal hal sano ka bacda madalo wax u soo diray hal booy mufan dadkii saxabka qarash ku dhixin walaaliyaalo dalkeena waa jicilna codsi waa police waa waadi tuugana dalkana naxsiinna halkii inta soo soo gudbi dawladda balanta way ka baxday mootooyinki waa lagu soo wada kuwa albaawraha soo socdo mootooyinki qashinka ka batan ee kaliye 70 kun waa bi kaliye 70 kun waa banaan bixina wuxuu ku saleysan yahay balantina laga baxay in laga raali geliyo oo madal afkiisu uu ku yiri mooto dambe gobolka banaadir ma soo dageyso oo mootooyinkiina ay soo galaan dawladda ee marqaati ay ka tahay taarka cusub ee shaqeynayaan in laga raali geliyo bentas iyo leesinka leesinka anaga sharciyeyna waa leenahay leesinkan waxaan u baahanahay gabigiisa $100 inuu san gabadan ayaan u baahanahay laba boqol iyo wax la jiraa laga dhigay saddex boqol laga dhigay $100 ka badan leesin ma xamilo waa maxaa yeele saddex boqol laga dhigay meelaan marna male wadooyinka way xiran yihiin wadooyinka dhiiqa taalo meelaan marna male shan iyo toban biriyaa shaqeynaa waa dhibaataysanna anaga marka waxaan rabnaa in nidaam aan ahayn la rabnaa waxaan ka cabanaynaa mootooyinka bajaajleedaanana khaasatan bi dhibaatooyinka nagu hayaan ciidamada dowladda qaar ka mid ah ay ka mid tahay leesinka in lacagtan ugula badiyey maxaa la jagboontiyada aad ay u adag yihiin leesinku wuxuu ahaa 100 iyo xoogaa waa 300 laga dhigay $20 ninkii qabta ganaaxa laga qaada waxa taasno dheer leesinka wuxuu ahaa jiray 3 sano 3 sano ku shaqaysay jirnay hadda 3 sano kuma shaqeyno qofkii sanadkii waxa looga dhigay 6 bilaa looga dhigay 3 sano waxay naqaneen 2 sano baray hal sano baray naqaneen waxaan rabnaa jidadkina way xaray yihiin meel dhiiqa taalo canshuurtii maalinta $1 naga la qaada dhinac walba waa ka dhibanahay meel walba aan ka shaqeysan waa nala haystaa maanta waxaan joognaa argada lambarafaran joognaa ilaa dad amba masuul amba wax noo ballan qaado amba warkiisa aan qaado karin aan ka aragnana meeshaan kama tagayno way noo xirnaanaysaa amba waa dhimahaynaa amba waa joogaynaa shaali dadka banaanbaxay ee ahaayeen anuga biyaan ahnay motale waa isku mid lama dhihi karo maxaa yeelay madaala asaa ka dhiga labo ee biyaasa u kala saaray sidoo u kala saaray ayaa un kala saarana xaalad adag ayaa halkan ka taagan waxaana adag in halkan la maro sidoo kale wadayaasha mooto bajaajleyda ayaa sidoo kale jijibinaya ama burburinaya gawaarida iyo mootada halkan isugu goosha ee raba sidoo kale waxay gabi ahaan bicilinayaan sidaad arkaysaan mootooyinka iyo bajaajyaasha ama bajaajta iyo gawaarida doonaya inay halkan ka gudbaan sidoo kale waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo gabi ahaanba wadada ka laabtay askarta ayaa sidoo kale qaybka oo doonaya in banaanbaxyaasha celiyaan balse xaalada halis ayaa halkan ka jirto oo banaanbaxyaasha ayaa mar walba ku qaylinaya dooni mayno dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ana soo maray Shabeelle TV halka banaanbax uu ku socdo Muqdisho isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeegga bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyay isbitaalka Al-Caasima